xafladda cala masaarka maamulka cusub ee degmada cadaado ayaa maanta ka qabsoontay howlka madaxtooyada ee magaalada cadaado waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya uu hoggaaminayo wasiir ku-xigeenka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska soomaaliya cabdiraxmaan yuusuf alcadaala saraakiil ka tirsan militariga soomaaliya xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan galmudug maamulka gobollada mudug iyo galgaduu guddoomiyaal degmo oo ka tirsan qaar ka mid a degmooyinka maamulka galmudug maamulka cusub ee lacale masaari maantay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada cadaado inta ay socoto xafladda caleemasaarka ayaa waxaa khudbada ka soo jeediyey inta badan mas-uuliyiinta kasoo qayb galay xafladdani oo isugu jiray siyaasiyiin hore iyo xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo soomaaliya iyo kuwa galmudug waxaana halkaasi khudbada ka soo jeediyey guddoomiyaha cusub ee degmada cadaado faarax diiriye warsame waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo wufuudda sharafta badan ee qadarintayna awgeed safarka dheer uga soo galay meelaha fogfog ee xamarna ka yimid degmooyinka kale ee fogfog ee galmudugna ka yimid aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin waxaan leenahay soo dhowaada cadaado ku soo dhowaada cadaada idinkama xigto waa minankiinii ku soo dhowaadan idin leenahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska soomaaliya cabdiraxmaan yuusuf alcadaala ayaa dhankiisa sheegay in dowladda soomaaliya ay garab taagan tahay horumarka ka socda magaalada cadaado waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gaarsiiyo hambalyo iyo salaan aan idinkaga wado madaxda qaranka madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse cabdibare waa ogsoon yihiin munaasibaddan wakiilashadooda iyo diristooda ayaan halkan ku joognaa waxayna weydiisteen inaan idin soo gaarsiino salaantiinna iyo sida ay idinkugu hambalyaynayaan in shaqada aad qabateen ay tahay tiir weyn oo ka mid a mas-uuliyadda madaxweynaha loo dhaariyey iyo midda ra-iisul wasaaraha loo dhaariyey oo aad ku gacan siiseen sababtoo ah qof kasta oo soomaali ah oo wax yar oo wanaagsan naftiisa u qabta wuxuu gacan siiyey madaxda qaranka ee loo dhaariyey inay mas-uuliyadda qaranka gutaan waxaan kaloo rabaa inaan idin soo gaarsiiyo cudurdaar iyo salaan aan idinkaga wado xildhibaanada iyo wasiirada deegaankan si gaara ugu matala dowladda federaalka oo safarro iyo duruufo gaara oo haysta awgood iyo shaqooyin ay ku jiraan ay u suurtageli weysay inay munaasibaddan yimaadaan balse jeclaa inay halkan yimaadaan marka wakaaladooda anigoo ku hadlaya cudurdaarkaas ayaan idiin soo gudbinayaa in aad aqbashaanna insha allahu tacaala waa idinka rajaynayaa waxaan insha allahu tacaala jeclaan lahaa inaan halkan uga soo jeediyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dardaaran aan aaminsanahay runta inay ka dhan yihiin oo ay fahamsan yihiin oo ah waxa loo dhiibay inaanay ahayn wax sahlan waxa loo dhiibay inaanay ahayn waddooyinka iyo guryaha waxa ugu weyn ee dadka reer cadaado ay haystaan ee soomaali ay ku taqaano waa midnimo waa tala wadaag waa wadajoog wasiirka arrimaha gudaha galmudug cabdi maxamed jaamic cabdiwaayeel ayaa dhankiisa bogaadiyey maamulka cusub ee magaalada cadaado waxaan rabaa halkaan inaan uga hambalyeeyo golaha deegaanka degmada cadaado ay hogaaminayaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyihii hore iyo golihiisii deegaanka muddada halka kan cadaado aad arkayseen horumarka uu ka sheekeynayay soo gaarsiiyey annaga ka wasaarad ahaanna si fiican loola shaqeeyay xilligii aan hadda aan dhisaynay golaha deegaanka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo salaadiinta iyo guurtida reer cadaado ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in dhismaha golayaasha deegaanka la gaarsiin doono dhammaan degmooyinka maamulka galmudug waxaan halkaa dhammaan runtii ballaaran uga jeedinaynaa bulsho weynta reer cadaado salaadiinta odayaasha dhaqanka dhallinyarada ururada bulshada qaybaha kala duwan ee bulshada reer cadaado sida isogolaanshaha leh isu tanasulka leh isu doorateen golihiina deegaanka usoo xulateen tartankii quruxda badnaa meeshaan uga dhacay inaan idinku ammaano idinku bogaadino aanad idhiraano hore u socdo waxaa marka labaad halkan aan ka sugaynaa dilaa yidhaahdo oo iyaduna saaran miiska
inay ka dhacdo degmooyinka galmudug doorasho qof iyo cod ah maamulka hadda la doortay uu gaarsiiyo inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo. gabagabadii xafladdan ayaa waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee degmada cadaado cabdullaahi cabdiraxmaan tootoole wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka galmudug iyo taliska ciidamada qaybaha kala duwan ee ka howlgalay qaybna ka qaatay inta ay socotay doorashooyinka guddoonka cusub ee maamulka cadaado. Jeelaani xasan cusmaan, warbaahinta qaranka soomaaliyeed, magaalada cadaado.